madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wefti oo hogaaminaya ayaa saako uu ambabaxay wadanka Jabuuti kadib markii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu martiqaad rasmi ah ka helay dhigiisa wadanka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle isagoona madaxweynuhu maalmaha soo socda ku sugnaan doona wadanka Jabuuti waxana si kooban safarka madaxweynaha uga warbixiyay afayeenka madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac madaxweynaha dalka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wefti hogaaminaya ayaa saaka socdaal shaqo ugu ambabaxay wadanka jamhuuriyadda Jabuuti kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dhigiisa wadanka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay xoojinta xiriirka labada dal waxaana madaxweynaha ku helinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xiriirka Star Television ka Star Hargeysa.